beertan hadda u jeedaan waa dhul xiran waaye marka waxaa la yiraahdaa marka wax la beeranayo waxaa loo beertaa laba weey amba laba qaab qaab ah in wax lagu beero meel xiran iyo in meel lagu beero dhul muxuu ahaa furan dhulkan xiran marka amba greenhouse-ka waxaa la dhaho asaalatan waxaa loogu talagalay inay noqoto meel oo under control ama meel adiga aad kontrooli kartid oo aad gacanta ku hayn kartid inay noqoto sababtoo ah markay meesha ku xiran tahay waxaa samayn kartaa wax intii ay u baahneed oo biyo ah intii ay u baahneed oo daawo ah intii ay u baahneed oo qorrax ah dabeesha waxaa ka kontrooli kartaa waxyaabaha la yidhaahdo environmental factoriska oo banaanka ka imaanayo soomaaliya way ku cusbeed jaamacadda zamzam marka waxay ugu talagashay ardaydeeda inay arkaan labada meelba meesha furan iyo meesha xiran annaga waxaan rabnaa marka in arrintaas wax laga bedelo oo dalag cusub oo waddanka oolin marka hore in lagu beero maadaama meel xiran ay tahay marka dalagyada cusub mararka qaarkood oo meesha banaanka ay kugu bixi laheen halkan marka control gelisid waxaa laga yaabaa inay wax badan ay kuu baxaan oo waddanka marka hore ka bixi karin sidoo kale jaamacadda waxay ugu tala gashay greenhouse-kan amba mashaariicdan u jeedaan ee dhulka xiran ah inay noqoto inay wax ka bedesho qaabkii wax loo beerin jiray ee soomaalida wax u beerin jirtay marka annaga marka arrinta barnaamijkan bilownay ee jaamacadda ay bilowday greenhouse-ka inay sameyso dad badanaa ku dayday hadda dad badan oo ganacsata caadi ah iyo jaamacado intaba mashaariic oo noocaan ayaa socoto marka waxaa rabnaa mustaqbalka in dadka aan barno in wax laga bedelo weygii hore wax loo beeri jiray in wax laga bedelo sidoo kale meesha wax lagu beeri jirayna ayadana waxaa rabnaa in laga bedelo si ay dadku ugu noqoto marka wax cusub oo dadka ay ka faa'iidaystaan gaar ahaan ardayda jaamacadaha dhigato sidoo kale kulliyadaha waddanka ku yaalla iyagana aragti noocaan oo kale inay qaataan oo ay ardaydooda intii imkaaniyaadkooda ama awooddooda dhaqaale ay gaari karto inay sameeyaan marka barnaamijkan waxaan is leenahay mustaqbalka qaabkii waxbeerashada ee soomaaliya ama wixii la beeri jiray ee soomaaliya sida arkaysaanba dalagyo cusuba hadda meesha idinka muuqdo marka waxaan u talagalnay labadaba in ay noqdaan wax ka bedelo sidii loogu talagalay beerashadii iyo meeshii lagu beeri lahaa labadaba inay wax ka bedelaan qaabka halkan loogu beerta ee ah qaabka casriga ah runaantii aad ay u kala duwan tahay wax badan ayaa ka faa'idnay middaasna waxaan ugu mahadcelinaynaa hay-adda zamzam iyo hay-adda kalento iha iyo tika ugu mahadcelinaynaa waa nidaam cusub oo run ahaantii waxaan faa'idnay dalagyo badan oo dalkeena hore ugu bixi jirin ayaa halkan lagu beeraa inta badan waxay ka imaadeen dalka turkiga ayaa laga keenaa Bye.